Soomaaliyeed halkan aan kula wadaago fariin aan u dirayno wadamada caalamka, danjirayaasha dowladaha caalamka ee jooga dalka. Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax bannaanida dalalka. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, madax bannaanideeduna ay tahay mid buuxda oo sovereign state ah. Arrimaheeda guduhuna ay yihiin lama taabtaan, lamana farageliyaan. Sida ay xuquuq leeyihiin dhammaan wadamada madaxa bannaan, ayay Soomaaliyana u leedahay xuquuq madax bannaan. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, twitterna uma qorto. Sidaasoo kale wadamada saaxiibka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro Soomaaliya iyo wadamada caalamka waxa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aad ugu mahadcelinaya wadamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ayna ugu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta waa ka hor imanaysaa madax bannaanida iyo gobonimada jamhuuriyaddu, waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariinta inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto. Waa mahadsantiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa bulshada Soomaaliyeed aanu sheegayaa shirkii madasha wadatashiga qaranku si fiican buu socdaa, waanu sii soconayaa. Waxaanan rajaynaynaa inay ka soo baxaan go'aamo xaldheel gal ah oo inoo hoggaamiya doorasho hufan oo nabad ah oo xor ah oo qurux badan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Weyno Brito, saacadahan oo kale.